وبركاته دمان دلنيرادا سي سومالان غودا ايي ديبدبا ميل كاستي جوغان وحن ادرين يا حنبليو ما دامو هوغان كوغي سياسيغا هاي اوغو داوينا مانتا اوو دبال دغيو سند غوريدي سي لباد ان حزبغا ودني وحا او جيهاي دريق كدوان دريق اي جيهين اصحابتا سياسيغا اهي سومالان كجيرتي انتي نظام ديمقراطي هنا قاداي ودني وا حزبغا كليه قرب كهوين كي قرب كدلن يرادا انتو او قبتو شروعين هير غران اح لغو سو دورتو هو غان كيسي او ايهين كوا ماان تحال كان فرديا اي نو دبال دوغن نمرو هو دي سياسي اح هورتا تو ودني وحيابو هو سو كردي اما استيل كي ودني اما او حو سياسي دو كو سو كردي كوشي سواط وكو وسند كلا بتر سنة يعني ارنت اللا بادا ماان تفر حد الو او ودني نو حوي وحمسي او اسناء استير كلا بادا ودني سو كردي ان كان بين ماانا شركي لغر ديغو نند ادي سو اي تاشن يستن شر oo ku dhashay Soomaaliland oo wax ku bartay oo ka shaqeeyay oo weerarnimadiisa experience-kiisa ay yihiin qaranka halkaan waxa ka muuqanaysa in maanta midhihi dalkani beere la cunayo waa alxamdulillaah maamul xumada iyo dhibaatooyada iyo musuqmaasuqa iyo karti darrada dawladnimo ee jirta ee aynu ka dhaxalnay inay wadooyinkeena burburaan madaaradeena iibino dakadaheena iibino caasimadeena wadooyinkeedu jaam iyo ciriiri noqdaan la dhisi kari waayo qashinka laga xaari kari waayo yacni waxa sababay waa hoggaan xumo dhibaatooyinka abaareed ee maanta jirta waa kuwa Ilaahay keenay waxyaabaha maxay toolay lagaga bixi karana waxa kamida markii xaaladan noocan yimaadaan inuu dalku galo xaalada qaran oo degdeg ah waxa maanta muuqanaysa in xisbigii wadaniyo xisbi dimuqraadiya oo yacni gudoomiye ka yahay gudoomiyihii golaha wakiilada Soomaaliland in masuul qarankani intuu halkan soo fariisto oo yiraahdo waa Soomaali weyn horta isaga qarannimadiisa ka Soomaaliland ku sheegay way ceeb ku tahay waxa ayaan daraa in xisbi qaran hudheel magaalada ku yaala la yiraahdo barnaamij qabanaysa kuma qaban kariis waxay taasi ina tusaysa inaanu dalkani hoggaan ka jirin madaxweynihii aanu dooranay ee codka aqlabiyada aanu ku dooranay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxaan leeyahay madaxweyne fadlan oo fadlan bal intu soo baxdo bal dalkan xaalad degdeg ah galiyo bal kale umada la hadal bal dhibaatadan maamul xumo saligin barbara ka hadal madaxweyne wali erey kamaad oran ta kadin barbara ka hadal erey kamaad oran sool ka hadal erey kamaad oran madaxweyne abaarahan kelmad ma ka tiri adaa dadkan mas'uul ka ah kama mas'uul aha hoggaankan liita ee kulmiye ee wasiiradu u shaqeeyaan kama mas'uul aha inuu muuse diiriye oo adiga shalay kulahaa inaad madaxweyne noqoto uma qalantid madaxweynuhu waxa ceeb ku ah qaranka oo ku dooranay yacni kuwii aanu bedelaynay ee dalka ragaadiyay ee udub ahaa inaad adigu maanta gorada soo gashatay dee taasi waxay cadeynaysaa inaad musuqmaasuqii laga cabanayay aad qayb ka noqoto intaa waxaan u soo dhaafayaa gudoomiyaha garabka dhalinyarada Maxamed Sidiiq Cabdullaahi xogeyaha garabka dhalinyarada Cabdi Fataax Aftax in xogeyaha maaliyadda in tiyo iyo guud ahaan hoggaanka garabka dhalinyarada inay yihiin siyaasiyiin ka duwan kuwa hore ina soo maray kana wanaagsanaan doona inay yihiin dadka mustaqbalka dalkan hagi doona waayo waxaad arki kartaa yacni damqashada ay sameeyeen iyagoo dhalinyaro yiraahdeen anagu xaflad qabsan mayne wixii aanu xafladda ku qabsanayna wadani hawgu deeqo dadka abaaru aafiyeen laakiin waxaanu hambalyo u direyna dhalinyarada waxa kale oo iyaduna magaranaysaayay wax laga xumaado ah oo yacni wax laga yaqiiqsado qarannimadeena maanta ku ah iyada oo duruufaha aynu soo sheegnay aynu ku noolnahay in ay dawladdu maareyn kari weydo sixirbararka maanta suuqa ka jira ninka maanta hela 100 kun oo Soomaaliland shilna waxba kuma iibsan karo go'aan bay soo saartay dawladdu muu meel marin sifir sarifkii bay jaangooyey way sii kiciyey inuu 9,000 buu maraya halkii dollar awalna 7,000 buu ahaa in sixir la jaraa waxay saamaysay inuu sarifku kor u kaco Maxamuud Xaashi awoodda adeerkii siiyey ayuu buuntu halkaa la soo furistay ku jimicsay sidii caruurtu yiri sixirkii waan jaray waa 7,000 yacni ma hadduulidnimo wasaaradii maaliyadda lama sameyn qiimeyn lama sameyn sababta waxaan eegaysa lama eegin iyadoo intaas u dhimitaan buu talaabada noocaas qaaday waa wax aad iyo aad taasna looga xumaado intaa haddaan ka imaado waxaan marka hore halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa garabka dhalinyarada xisbiga wadaniga heer qaran oo maanta sanad guradoodii labaad u dabaaldegaya
xafladii ay qabsan lahaayeen ka dhici lahaa ama mansoor ama green blas ama ambassador ama guureed loo qorsheyn lahaa halkaa laga dabaaldegi lahaana joojiyey. waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadcelinaya guddoomiyaha xisbiga wadani oo gartay siyaasiyan inuu fursadan maanta halkan taalla ee somaliland dabaaldegiso bixiyo. waxaan aad iyo aad halkan uga soo dhaweynaa dhallinyarada reer somaliland maanta aan fursadan uga faa'iidaysanaya. war maanta haddaynu doonayna inaynu dadkan daalay bedelno, maanta waxaa hogaanlaya nooga dhigay xamse khayre ayaa la yidhi waa bal xisbi dhan oo heer qarane kaabeenkiisa maamul. intaa aan ka warqabo xamse wuxuu soo dhisayaa gobollada lixdii gobol ee somaliland kaambeen maanjaradoodii, kuwa wuxuu ugu talagalay inay noqdaan iyaguna dhallinyaro. taladiisi way socotaa. hogaanka xisbiga aad iyo aad buu arrinkaa ugala tashaday. waxuu iminka diyaarinaya xaruntii guud ee kaambeenka Hargeysa. waxaa kulamaan hogaankan dhallinyarada. war dadkan aynu ka faa'iidaysano oo dhallinyarada waxaan leeyahay mustaqbalkiinni waa kan, jiilkiinni waa kane. nimanka aan dhisno, maxamed sidiiq aan dhisno, xamse aan dhisno, tiyo aan dhisno, aftax aan dhisno, fursadii waa halkan uga faa'iidaysanaya. annagu nin baa noo xidiga tiya layra oo nin qabyaaladda ka xora, waa nin ka xoroobay oo loogu yeedhi keli waayo reernimo. wuxuu ka doorbiday inuu siyaasadda qaranka toosiyo. adigana aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa. dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.